السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسودو هذا حلقة عصب يس ما انتو عن كرنينا كيك سيمبل كيك يعني يه ولكم باك لو فكتو لايك كومين شير سبسكرايب هذا البدن مزيد هتلاي وكنا ماشي نوحو كواسنا السكر حلقة بكيريغا بلوبن صدح قادبو بين بركو كوب ينص وسكرتو استعماله iyo in yariiso baking powder iyo kii ugu dambeeyaan soo qabta wuxuu ahaa hel vanilla mahesti wakaasaa kusoo dhawaada iyo 3 ukun
kana soo jeedin keekii waa kana waan soo bixinay laba qeybeed waa uun kala dhigay nus waa kana nusna kala duwan galinaa haddana waa kana asoo diyaar ay garaal noqdo asxaabta hadda rabtiin waan soo gelin insha allah biidnillah don't forget to like comment share and subscribe waxaan iga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo sharaxaad in waxaan dhan gooni ugu soo dhigaa insha allah biidnillah bye bye.